بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله شرفت لك كل أنت وناك سنة وعن ملك استعدونك جوكتان إلهي سبحانه وتعالى دم بجيني دم بقولت كنا دافو أن برامج كان وحكو سعداء دادك اللي قولي يسون كقلها أح وانا براروجين مهمة وحان رباقف كستا ودقيستا إنو برامج كان أما فرنتا سيجار سيو ولا لها كلا أن بدنا وحان دادك كو براروجيا مركا أي فودا نغسو هيان معلمها مناسبات كاه خير كله أجر كفرها بدن له مرك الله صومه إنه يكون أديستان صومك قلها لقولها ضد بدن أي وحي فهمين قلد أو وحي أقاتهن إن الله يهاي أما ضد بدن يهري ومغلين هدي أد مالك عرفوا كلا أتونتيد إن صوم وحي لقولها دم أي كاد عين أي كجودين أرنكو ساس معهن سداس معهن سداس معهن هدي لحم المال لقول له يهاي أو أتونتيد هل مالن oo maalmaha barakeysan sida carafo kale ama 10 muharram ee ashuraa hadda fudan ugu sahayso waxa ka dhacay hal maalin bis ah waxa lagu leeyahay shan ayaa lagu leeyahay si fiican ifaan mar la wadan ku soo celinaya hadii lagu leeyahay lix maalmood oo soo na lix maalmood ayaa ka tagtay bishii barakeysnaa ee ramadaan waxaad fursad u heshay oo ilaahay subhanahu wa ta'ala ku waafajiyay ina soontid soonka maalinta carafo waxaan ku eeri kulay waatoomaysa ajirna wa raadinaysa soon qallan wa lagu leeyahay ee fursada waxaad uga faa'iideysataa inaad niyeysatid ee soonki qallaha ahaa ee lagu lahaa markaas waxaad soomaysa carafo carafa hal maalin ayaad ka soontay halka maalin waxaad niyeysatay soonki qallaha lagu lahaa waxa ka dhacay hal maalin ayaa ka dhacday lix buu asmaan shan baa lagu leeyahay waa muhiim inta aad soontay umba ka dhacaysa ma ahan macnaheeda hal maalin oo carafa intaad soontid in lixdii maalmood lagu lahaa ay ka guday ama hal maalin oo yow mucaashura intaad soontid ay ka guday maxaa la dhaa wixii soon lagu lahaa soonka lagu leeyahay waa deyn lagu leeyahay waxaad ka soo qaadaa qof $100 kugu leh $500 badi baash $500 qof kugu leh qofkii waxaa siisay boqol imisa ku gaartay $400 ku gaartay saas waa ina xisaabta la socotaa macna hada ma ahan qofkii inaad asagoo u baahan lacagtii oo ma taqaana baahi haysa intaad $100 tuurtid $400 laga dhaafay saas ma ahan waxa muhiim ah oo aan mar labaad ku celinayaa inta maalin oo aad soontay umbaa oo aad niyeysatay oo qalla aad u niyeysatay umbaa kaa gudaysa haddii lix lagugu lahaa oo aad hal maalin soontay waxaa kugu hartay shan ayaa kugu hartay waxaan u malaynayaa inaan ku soo celceliyo waxaan rabaa si loo fahmo dad badan baa waxay soo weydiiyeen marka arrimaha noocan oo kale ka hadlo waxaa lagu lahaa bil dhan baa iga tagtay haddaan soomo maalinkan barakeysan bishii dhan ma liga cafiyey may lagama cafinin runtii hadda waxaan rabaa inaan joojiyo arrintan laiskaaga faa'iideysanayo si khalad ku yaraado waxaa fiican baa in dadka lagula taliyo warsoonkii qallaha lagugu lahaana gooni u soo celi maalmahan barakeysanna gooni uga faa'iideyso si uusan khalad ku dhicin farintan waa muhiim waxaan kaa codsanaya inaa walaalaha kale sii gaarsiisid ilaahay subxaanahu watacaala ha ku sharfo ilaahay subxaanahu watacaala ha ku wanaajiyo waxaad ogaataa deyntu ilaahay subxaanahu watacaala kugu leeyahay waa inaad iska bixisaan waa inaad soonka qallaysaan waa inaydan dib u dhiganin ilaahay subxaanahu watacaala ayaa goorta aad bixi doontid goorta aad dhiman doontid ka faa'iideysa intaad caafimaad ka qabtid ka faa'iideysa xilliyada winterka qabowga jiro waddankaada alxamdulillah meelo badan roob baa ka da'ay qabow baa jira dadka qurbaha ku noolna maqribkii hadda uu soo dhacay waxaaba la tukadaa maqribka lixda iyo kontan iyo sideed toddobada xataa ma gaarayo maalmaha ka dambaysana uu sii dhacaya ha laga faa'iideysa fursadaas insha allahu tacala isu soo ducayno sidoo kale dad badan ayaa waxay fahmi waayeen hal dhagax laba shimbir ku dil bum shimbiro badanoo meel fadhiya haddaa dhagax tuurtid waxaa dhici karta laba shimbir inaa madaxa ku dhufatid hal dhagaxaana tuurtid moogta si kale haddaan kugu dhigo taqsiga waa taqaanaan tixsina dadaad ah taxsi iyo taqsi taqsiga baalka dulduulo maaragtay xilliga kulaylaha badanaa yimaada hadduu ku dhibo ayagoo badan aad mara qaadatid aad ku dhufatid meeqa taqsi aad dili kartaa kula tahay waxaad dili kartaa labo iyo ka badan hal maraana ku dhufatay moogtahay marka waxaan ku leeyahay maalmahan barakeysan kolay waad soomi lahayd oo khayrka waad raadinaysaaye waxaan ku leeyahay maalintaas waxaad u niyeysataa hal maalinoo lagugu leeyahay soonkii qallaha ahaa aa mar labaad kugu celiya saaxiib haddii lix lagugu lahaa lix saasoma lix haddii lagugu lahaa oo aad hal maalin ka soontid shanaa lagugu leeyahay
وانا ساعه ولا سعوتها فرينتا مهم بارك الله فيكم واحسن الله اليكم يا جارسي دتكودن ولكن ناصر عياذ بالله الله سبحانه وتعالى حيد وافجو خيرك يبر وقلا يبش بش سدو كرنا يسو دعيه صاحب بيان مركا عتونتان مركا فورتان يمر البوده حد يسو دعيسان انه لا يدم بالعفو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.